kusoo dhawaada dhegaystayaal qaybtii afraad ee sheekadii beer raaxo. Idris iyo caruurtiisa waxay ku dadaalayaan sidii ay nolol caadi ah uga samayn lahaayeen xeryaha qaxootiga, waxayna maalin walba la hardamayaan dhibaatooyinka hortaagan. In badan oo ka mid a qaxootiga waxay ku nool yihiin lacago ay eheladooda uga soo xawilaan dibadda. Qaar ayaa ganacsi galay, oo waxaad xeryaha ku arkaysaa dukaanno lagu iibinayo cunnada iyo alaabo kaloo ganacsi. Laakiin Idris iyo qoyskiisa way ku adkaatay inay la qabsadaan noloshaas. Waxayse maalmo kadib kaga sii gudbeen xaafadda Stillite, halkaas oo ay kula kulmeen Soomaali fara badan oo ay isku meel ka soo qaxeen. Stillite waxay dhacdaa duleedka magaalada Nairobi, marka laga reebo dad yar oo fara ku tiris ah. Waxaa Stillite caamiray dad Soomaali ah oo ay qoyska Idris ka mid yihiin, halkaas ganacsi xoog leh ayay ka samaysteen. Ayee Fadum, iyo caafimaad ka waran? Nabadda laa. Haye. Waa fiican. Weli sidii aad caajisan tahay waxaan arkaa. Weli sidii aan caajisan. Lama qabsan miyaa wadankan aan imid hadda oo dadkii dhan waa aragtay waa inay wadankii u dhasheen oo kale ugu ganacsanaayeen ugu shaqeysanayaan. Adigu lama qabsan miyaa? Weli lama qabsan. Anaga waalidiintii aan naga maqan, maxaan maskax dejinaa, waa wareersanahay. May may saas adeen waxa way Fadum, hadda nolol fiican oo hagaagsan ayuu Alla nasiiyey. Waanaga ganacsigeenii dib u soo ceshanay, caruurteenii waxbarasho fiican halkan ka helay. Laakiin waan dareemayaa maskaxdeena weli ma fadhiso, oo dalkii ayay jirtaa oo waalidkii wixii aan naga maqan. Laakiin adigu waxaa laga rabaa laftigaaga Soomaa inaad isbar furto. Aniga igama murug badnida arrintaas. Waa kaaga murug badanaa waalidkaa waalidkiiwa. Waalidiintii oo maqana inaan nolol fiican waa galna, ganacsiga waa biiro, wax walba waa hagaajisay, ma ku farxi karno. Waa gartay, waa runtaa, waay laa runtii aniga laftigayga arrintaas way ugu jirtaa, oo maskaxdeydii waxay jirtaa waalidkii iyo dalkii, ma fahanta? Laakiin ka waran aniga waxaan rabaa qorsho aan soo go'aansaday inaan maanta kuu sheego. Waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay dalkii bal mar soo fiiriyo oo hooyo aabe xaaladooda ka hordoono. Baxdo horta hooyo aabe lagama maarmi karo. Jawiga Soomaaliya jiro maantana waa culus yahay, see wax la yeelaa marka bixitaankaas aniga waxba igula jiro. Horta waxaa la yiri nina dalkiisa looma dhaamo. Sax. Oo qof walba dalkiisa ama wax xumaad ama fiicnaad ayaa dal u ah. Dalkan noloshaan yarta aan ku haysano ma aha inaan siino. Sax. Waxay naga ahayd keliya inta xaaladda aad wax ay iska bedelayaan. Laakiin hadda Fadum, sidaan aan hooyo aabba iyagoon warkooda haynin aan kula joogeynaa inaan isbiimeeyo taga Soomaa meeshii aan soo ogaado xaaladooda. Taas aniga iyo ciyaalkayga waa nagu culusta safarkaas. Haye. Hooyo aabbana lama dayi karo. Maxaa xalay marka waaye? Seen wax yeelna ayaga ma la soo kaxay karaa? Ma hadda ayaga horta go'aankoodii waa ku sheegeen Soomaa. Oo waa diiday. Anaga dalkeena meel laguma soconay yiraahdeen. Laakiin aniga maadaama adeereerka aniga ugu weynahay, ayaa waxay ila tahay bal inaan ka wardoono oo maaragtay xaaladooda soo fiiriyo. Marka waxbaha sharaysanin Fadum, arrintaas ka udheh niyaddana ha iska dilina. Bal ii soo duceeya aniga qof hadda aan dakana ka galo gaara ma jirto moogta. Bal niyadda ii fur inaan hooyo aabba maaragtay xaaladooda soo ogaado, annaga dhanay noo wada fiicanta Soomaa. Yaa ugu tagay marka ganacsiga iyo dukaamada? Waa runtaa, runtii waa arrin isweydiin mudan. Hortakuli horta ilmahaaga had way weynaadeen. Askirna waa weynaaday. Hadda aaminana way ku xigtaa, oo hadda waxbarashadii meel fiican ay u maraysaa. Marka askir ayaan rabaa inaan hawshii ganacsiga iyo asaga kulii iraacraaci jiray waxba siday meel hawsha meesha ii kala maraysay asaga la socday. Asaga xoogga hawsha aan maaragtay aan u dhiibaa
آمننا كلي ولا شقينا صح فأسقى مركب ما أنت اسمه سكين كريا وين وسكين كريا دوسن وين وقولين كي أشركة الله هي طبعا عن سينا لكن بوس كي إنه مرنين وقفشوه والمهران وأنا وسامي ديد ماها نشر أقوية ونن كسب بحكر نن الرجواي ومرتاي إن مروا البو الحمد لله ما حتى وحبر شذا وحوك جعل جناسي صح مروا البان وض وضو يصيدو أنا اسكمو ذي إنه حرب هو الشيء ذي إنه وبرتو مركا حال ربع إن يسد عين يدنا فرع وفوس عينين يدنا وافر ناي ويل كان صفي عن ولا بلم ها ها أذكر لفت قال لك وحن كارمنا ما دام أيه هو الشيء عن وحل سارة يقدر هنشكر أدنى إن عند برموح سؤاله كبر السو سدي وحكومة رايح حقيه واحد مفانت. وايه. أدنى هو شكر كله صعد تيذ كله وحن سجارة كالدر دار ما قبر ده قبر ده وادو درس ينجوجنا حوالين مرة دي قان جار ما قت قبر ما ينسي دول ولا صعدا قبر نو تيري ره قبره هو يدير ها. وايه. هردينا كعدا الرباط فاضم. وايه. هردنا هو جستا. ها. لو ما المتوسعت إن سفر كسرة أدي لا يرى. بشرت الله كوافجي وحسن الله كوب. آمين آمين آمين. إدريس أو قلبي يسأل حيو دل كيسي هويو يا دل كله أو معين بداي أي أخبار عن فرحات جلين. مركان كهلاي والدين تيسا وحان الله شاقي إني حانون سنيان إسلا مركاسنا أي سن إسكوف اللين إنك استوء حق دقالها كعاوين جيري والدين تيسا حدنا وحيسي وحون جعليهي إنو لكلمو يدو حاسكي سي عرور تيسا أي ديدينهين إنو قعان صدو إنو صوماليا أصفرو سيو والدين تيسا أواركو إنت أي سن لمن iddiri safar lamida midkii uu Kenya ku galay markii hore ayuu markale dhanka Soomaaliya u soo ruqaansaday safarkan xooga waa ka dhib badnaa kii hore waayo dadka rakaabka ah waxay cabsi badan ka muujinayaan xaaladda safarkooda iyo waxa ay kala kulmi karaan kooxaha argagixisada ah oo loo sheegay inay deegaano fara ku tiris ah joogan idris sinabad galiya ah ayuu beer raaxo ku tagay magaalada siduu ka filayay muqaal ahaan aad bay uga bilicsanayd dhaqdhaqaaqa dadka waa soo laabanayay wuxuuna u tagay waalidiintiisa oo wali dhulkoodii ku nool laakiin aysan awoodin inay ka shaqeeyaan beertoodii maadaama ay da'da u tabar sheegtay hooyadii ayaa markii ugu horeysay aragtay iyadoo moorada ku jirta وانا الله اسكو سو بودي بسم الله الرحمن الرحيم ما اندهيغا ما سوى ادريس خوف كان يا هوي واني يا هوي ادريس الله هوي معانا ادريس الله هوي يورها الحمد لله هوي الحمد لله شكر رب العالمين هدي الهي كنا بدكان هوي بل يورها اني انا اد افرح سنه دا مركل اديكو عافيمات قبا اني اركايو هذا هو فرح سنة هاي البلدي ورن عرورتي كورن فاضمة اي عرورتي كورن قبنا ملا أنا الحمد لله إذا كون بين كول ورين الله الحمد لله ورديري ياو ديري ياو ورديري ياو خالي ورخالي فرحة قوة يا هاي ما في عنتي نورتي إذا كان الحمد لله هاي وافي عنا أبو أوي ما مو حكو جرا سنة قدال واتشوغا أبو مالير مجرا هاي وكل وقع من المفردين هاي وصعصعات كفايدين سا كجرتين والمحادة عم هذا حداد محادة عم هذا
waxa yimid ee ma sha Allah ma sha Allah abuu fiican tahay alhamdulillah haye abuu wa khair wa dewa aad aan ku faraxsan hadaan markaa abii hooyaday arkay Idris waa maxkamadiska noogu timid hadda abuu mamel la iska xiriiray miya jirto waa ogtahay wax inaan kiis danta qasabtay inaan kiis ku soo baxo leedo kale waa idii ku hordi waayay anaga dhan har iyo habeen maskaxdeena idinka ku jiray waa sidaas anaga qalbigeenada ku jiray haa waxaan ireydaa abii hooy inaan taga maahane war kale ma jiro sababtoo ah cid aqbaartiina soo siinaysa ma jiro duceysana abuu ma fiicantii alxamdulillah alxamdulillah ka warayney arubtii ka warro aad aan fiicanahay alxamdulillah waxaan walwalkiina ah nama heenin anaga waa qeyr aad anaga sidoo kale dalkii dadku abuu hooy sidee wax u jiraa wax badan idinka ma maqneen waa wad qoodeen inta yarad midaas isku bedesheen warrekaar bal asagii sidaa ma isaraatay taariikh haa abuu maxaa dhacay bal muraayid isku fiir waxa cirka ugu yaal arag inaan meesha la joogina Allah anagu naga fakaraye maana inaan ka gudbo maaya maaya dogma madduqo cimrigu sawaa anagu naga fakaraye anagu walwalkiin waxaan sawto aan hooyo hooyo kama duqoba wiilkeeda marka bal muraayantaas ku feerido shandadaa boosada wadana taa dhigto bal isfiir adii hooyo horta isbedesheen aniga waxa uga abii hooyo oo maareeyta bood bood ay haddana waxaan dareemayaa inuu isbedel weyn ka muuqdo maya weelo dhalinyaran ahay aniga hooyo waxaan u maleynayaa in inta naga fikireysay in jawgi isbedelay iyo wixii aan sidaa isbedel ka maaya anaga waxa weeye dal iyo dadba ka fakareynay weli waxaan noo si dheer yahay anaga idinka naga maqnaa iyo xaruurti oo dalan aqoonin naga galay waasaas marka fakar waa qasab hadda hooyo bilaashay boorada isku islaxay ma ahan waa waxaan u kala fagaano labadeen laba meel u kala joogno waa fakarkiina weyn taabo waa u jeedaa hadda xaalad si hore ka fiicnaatay amniga jiro oo mislaheen badalkii asaan soo nabad ugu tageysa masha Allah waxaan isbedelkan markay ciidamada ay waxay yimaadeen misaan noqdeen wadanku waxa way xogaa noo dagan yahay nabadgelyadu waa noo wanaagsan tahay waa ka madax isla shaqeynaysa waa helnay marka waa ka wax dhiba oo hadda aan saaka tabayno waa dadka qurbada nooga maqan oo masqala naga qaxay dadka naga maqan hooyo hadda waa runahay alxamdulillah ciidamadan kale oo hadda oo dalkii yimid oo dibadda ka yimid iyagu ka waran maxay qabtaan hadda maya insha Allah mar dhow ka marmayna laakiin wax wanaagsan bay qabteen dowladda ilaaliyeen nabadgelyada iyo xoogaa xafiisyada dowladda waa ilaaliyeen shaqooyin ma laga helaa ba hadii aan dabcan ilmihii wixii soo celi lahaa ayay shaqooyin wax ma laga helaa waa ka anaga ayaa naga baad shaqada naga baad waa dad loo laayay waa garta marka hadii idinku ay bad qabtaan waa ka duqowday ma ahan haa meesha waa shaqada furanta waa taa kulli aniga hadii aan xaaladda sidaan tahay waxba iga ma cilinaa inaa ilmihiin dib u soo celi sooma aha waxa ka cilmaya waxa ka cilmaya anaga la nuur baan awlbo yaa dhowr uu kaadi hasii fiicnaato shaqadu hasii fiicnaato aad hoos si fiicnaato ilmaha bal abaar meeshooda waxbarashadoodii iyo soo abaasta ma aad hooyo fiican yihiin meeshii ganacsigi waa la qabsay sida halkan ku ahay oo kale aya ganacsigiina halkaas uu ku noqday oo si fiican u qabsan hadda waxbarashadii meel fiican ay ka marayd alxamdulillah hadaan ku yiraahdo ashkarkii yaraa iyo ganacsiga uga soo tagay ka war ma sha Allah ma sha Allah marka meesha waxa ka muuqatay in la weynaado qeyr ma tii kale warka aan leeyahay waxba isbedelay ciraati mid madiidi kara sababtoo ilmihii yaa hadda hooshi la wareegay soo baxay ma han odaya asaga in dhiis sidii aye maya maya wiilkaaga waxa waay waa duqooda marka dil yaa wiilku duqooday islaantu waxay moodayay inay duqoodo marka wiilku duqoodo wax xirro ku yaraa u jeedaa ma duqoobin ada in dhahaagu si kale yihiin ay xirro ku aga muqataa dad u maraysay ayaa la islaafi doorin ayada marka aad baa hooyo maani waxa rabaa inaan muddo idan joogo xaaladda qiimeeyo kadib marka aan intaas joogo iyo taladiina aan isku daro wixii ka soo baxan ku dhaqaaqa dilaa insha Allah insha Allah waa wiil ducaysan baa taa insha Allah ilmaha ku dadaal sharba arki maysid ilaahay idan wax sharba garaasi ay hor garaasi ay okay way abu waa meeshi waa si fiican u la qabsanay waa meesha hadaan deganaa aragtado miis leeyd dal kale waa Soomaali gabadheedii Faadumo ay ka war Faadumo Faadumo ayda waxaan yiri ilmihii la joog adiga markaan ka aaba ka hooyo ee meesha masha Allah gabadha oo gabadha baariyada ahayd oo gabadha
ما يبدأ أبو واجي أدي ودريسة قبل ناس وادي ده أنا وحصل لها قفا أدك هين ستي أبوها كودر لكن ما في عنا كي شرط ما شاء الله أقوى ده قبل ده فرت أفكو قري ما قنيني سك هذا ما أقوى هذا ما بعرف يدوه أقوى قبل ده أقوى وايا أبو تاسو أقوى إلمه كم تهاي ما قنين تلي لا فر ما قنين ت هراء أو شارة تنمية هواته عيشن تهاي هواته taasayno joogto dhigistaal sheekadii beer raaxo